waa warka habeenimo macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombaylka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin ay soo galayso qodobka xasaasiga ah ee noo soo socda fadlan nala joog israsaasayn dhimasho leh oo ka dhacday magaalada muqdisho kadib markay ay rasaas xooggan isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa militariga hase ahaatee sargaal sare ayaa halkaasi lagu dilay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sidoo kale nin AK-47 ku hubaysan ayaa meel mingiska lagu tumay inuu galay halkaasi dad shacab ku xasuuqay wararka aan ka helayno degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir waxay sheegayaan in goor dhaweed oo caawa fiidkii ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo militariga soomaaliya isku rasaaseeyeen waxaana israsaaseyntaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawacaad culus sargaal sare oo ka tirsan militariga soomaaliya oo lagu magacaabi jiray cusmaan xasan cusmaan injineer ayaa la sheegayaa in lagu dilay israsaaseynta oo socota muddo kooban islamarkaasina khasaarahu halkaasi kasii badan karo sargaalka la dilay waxaa la sheegay in uu watay ciidamo kale islamarkaasina ay isku dayeen inay xoog ku dhaafaan bar kontrool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska degmada yaaqshiid ee magaalada muqdisho sidaasina ay ku bilaabmatay israsaaseynta xooggan waxaana la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo soo kala gaaray askarta labada dhinac ee halkaasi isku rasaaseeyey wararku waxay intaasi ku darayaan in sargaalka ku dhintay israsaaseynta iyo ciidamadiisa ay maalmihii dambe si dhuumaalaysi ah u qaadanayeen ama usoo gelinayay jaad ku soo gelin jireen magaalada muqdisho sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan maamulka degmada yaaqshiid oo shilka uu ka dhacay islamarkaasina warbaahinta qaar u sheegay weli ma jirto wax war ah oo si rasmi ah kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk soomaaliya oo ay ugu hadlayaan israsaaseyntaasi khasaaraha dhalisay ee ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex martay gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina ma aha markii ugu horreysay ee laba ciidan isdagaalaan islamarkaasina saraakiil sarsare ay ku dhammaadaan si kastaba ha ahaatee dhimasho iyo dhaawacba ayaa ka dhalatay hase ahaatee wararkayna dambe ayaan kusoo tabin doonaa wixii khasaaraha ee kasoo baxo dhinaca kale arrin kaloo naxdin leh nin hubaysan oo rasaas ku furay guri ku yaala magaalada muqdisho iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo sheegayo inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay ku dhawaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin ku hubaysan qoriga AK-47 uu rasaas ku furay meel mingiska lagu tumo oo ku taala degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya ninkaasi ayaa sheegaya rasaasta uu ku furay xarunta mingiska lagu tumo waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda halka warar kale ay sheegayaan inuu ahaa shaqsi isticmaalayay waxyaabaha maanka dhowriya islamarkaasina u baxsaday oo gebi ahaanba meesha uu ka baxsaday aabbaha dhalay wiilka dhallinyarada ah ee rasaasta lagu furay goobta ku geeriyooday ayaa sheegay in wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Saleemaan Maxamed Mahdi uu daawasho u tegay guriga oo deris la ah oo ku yaala agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf islamarkaasina meydka wiilkiisa uu goobta ka qaatay ciidamo ka tirsan booliiska degmada warta nabadda ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii ku waxyeeloobay rasaasta sidoo kale ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey falkaasi islamarkaasina booliiska mar dhow la doonayo inay soo qabtaan si kastaba ha ahaatee ninkii falkaasi geystay ayaa baxsaday hase ahaatee meel kasta oo geyga soomaaliya uu ka tago ciidamada way soo qabanayaan maalin dhaweed ayay ahayd markii nin maseer ahaan oo u dila dad aad u fara badan duleedka magaalada muqdisho islamarkaasina goobta uu ka baxsaday hase ahaatee ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska ayaa waxay kasoo qabteen maamulka galmudugka hase ahaatee ugu dambeyntii lagu soo wareejiyey waqtiyada soo socdana la saari doono maxkamad ninkaana sidaan oo kale haddii uu meel kasta ku dhuumaalaysado lasoo qaban doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wufuud kusii qulqulaysa magaalada dhuusamareeb caawa fiidkii iyo madaxweyne dani oo halkaasi kusoo laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan shirka madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina halkaasi la doonayo in saacadaha soo socda uu ka furmo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi oo hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug madaxweyne Dani ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay garowe isaga oo halkaasi kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi dhinaca kale magaalada dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi ka socday maamulka gobolka banaadir oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka banaadir maxamed axmed cantoobo kuwaasi oo hordhac u ah wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka banaadir maalinta berri ah oo tegi doona dhuusamareeb si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa fowdda layskula gali doonaa islamarkaasina lama oga caawa inay kulmeen madaxweyne dani iyo madaxweyne farmaajo hase ahaatee maanta ayaa si dirqiya ku kulmeen madaxweyne axmed madoobe iyo farmaajo
saaxiibada wararkayna ku wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doona kulamada gooni gooni ah inta aan shirka la bilaabin fadlan nala joog madaxweyne farmaaji axmed madoobe oo kulmay kuna kulmay dhuuse mareeba si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa xalay ilaa saaki lala shirayay islamarkaasina loo soo tuugtuugay inuu la kulmo madaxweyne farmaaji hase ahaatee ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweynaha hiir shabeelle iyo qoorqoor ayaa ka shaqeeyey in gebi ahaanba uu la kulmo axmed madoobe oo u tago madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii axmed madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay madaxweyne farmaajo kusoo booqday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaaji madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb tan iyo markii ay qaraxday xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo jubbaland si kastaba ha ahaatee muddo oo khilaafkooda halkaasi ka taagnaa kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ee dhuusamareeb oo u degan yahay madaxweynaha soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa yimid kadib markii dadaalo socday tan iyo xalay oo la doonayay in la isugu keeno labada dhinac islamarkaasina axmed madoobe lasoo baryey sida aan xogta ku helayno kulankaasi ayaa waxaa kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaare khayre madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor iyo madaxweynaha hiir shabeelle waare oo dadaalo xooggan u galay sidii labada dhinac ay iskugu arki lahaayeen ka hor inta aanu furmin shirka islamarkaasina ayagoo isfahamsan shirka uu furmo si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa ka biyo diiday islamarkaasina sheegay shirka ayaa inoo ballan ahay taasi ayay ka biyo diideen madaxweyne qoorqoor iyo ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne waare islamarkaasina la yidhi waa inaad la kulantaa ka hor inta aanu shirka furmin ilaa iyo hadda wax faahfaahin ahi lagama hayo kulanka labada dhinac hase yeeshee dad ku dhowdhow ayaa sheegaya inuu u badnaa in niyad wanaag la isku muujiyo ka hor inta aan shirweynaha madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadee la furin taasi oo macnaheeda tahay haddii shirka labadooda oo niyadda isku furin islamarkaasina shirka la hor fadhiisto halkaasi nin walba khudbadiisa ay xanaf yeelan doonto si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa ugu weyn waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay labadani mas-uul si foolka fool ahay isku hor fadhiistaan tan iyo markii dowladda dhexe ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii uu axmed madoobe kusoo baxay ee ka dhacday jubbaland oo markale doortay waxyaabaha la filayo in dhuusamareeb laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ahay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo axmed madoobe taasi oo ah qayb ka mid ahay caqabada ku hor gudban furitaanka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo iyo khayre si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo saciid dani ayaa weli ayagana si foolka fool ah isku horfadhiisan hase ahaatee saacadaha soo socda ayaa la doonayaa ayagana inay ishorfadhiistaan dhinaca kale xeer ilaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir oo shaaciyey arrin qarsooneed xeer ilaaliyihii hore ee qaranka doctor axmed cali daahir oo wareysi siiyey universal t v ayaa ka hadlay arrimo ku aadan garsoorka iyo qaabkii xilka looga qaaday axmed cali daahir ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo diidan in la dhiso golaha adeega garsoorka dalka si ay u sameeyaan maxkamada dastuuriga ah oo go-aan kama dambeys ahay ka gaari karta khilaaf kasta oo yimaado ama dalka ku yimaado sidoo kale wuxuu tilmaamay in la siyaasadeeyey dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah dhismaha golaha adeega garsoorka sida hay-adihii ka midka noqon lahaa qareennada laga soo xuli lahaa iyo bulshada rayidka ahi sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha qaranka oo hadalkiisa sii watay ayaa xusay in xilligani la joogo dalka uu u baahan yahay hirgelinta golo adeeg garsoor oo madax bannaan isla markaasina dowladda iyo shacabkaba la xisaabtamo waxa kale oo ku baaqay in si deg deg ahay loo dhiso golaha adeega garsoorka si buu yidhi looga gudbo caqabadaha dalka ka jira gaar ahaan kuwa siyaasadeed si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo marar badan lagu celceliyey baahida loo qabo dhismaha golahaasi balse ma jirto tallaabo ay u qaaday dowladda federaalk soomaaliya si loo helo maxkamada dastuuri ah oo lagu kala baxo maadaama adduunka ay ka jirto siyaasiyiinta ama dowladda dhexdeeda markay isqabato in maxkamada lagu kala baxo dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo war ka soo saartay geeridii xal ku timid ilyaas maxamed oo qarax lagu dilay wasiirka cadaaladda soomaaliya abuukaati xasan xuseen xaaji ayaa ka hadlay geeridii ilyaas maxamed sheikh cabdikariim oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaraddaasi kaas oo xali ku dhintay qarax miino oo ka dhacay waddada maka almukarama gaar ahaan dhinaca isgoyska taleex ugu horreyntii wasiirka cadaaladda ayaa tacsi u diray eheladii marxuumka isagoo alla ugu baryay inuu ka waraabiyo jannatul firdows sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in ilyaas uu ahaa shaqhsi alle ku sifeeyey
أخلاق iyo hawlkarnimo aad u wanaagsan dadkana ay aad wada jecel yihiin. Wasaaradda Cadaaladda waxay tacsi diiraanyo la u diraysaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ilyaas Maxamed Sheikh Cabdikariim oo ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda, wuxuuna ahaa shaqsi Allaah ku sifeeyey akhlaaq iyo hawlkarnimo, waxaana Allaah ugu baryaynaa inuu naxariistii ka waraabiyo annagana samar iyo iimaan Allah naga siiya, ayuu yiri wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo la dhigay waddada dhinaceeda lala eegtay gaariga wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Amniga Cabdinaasir Saciid Muuse oo xilligaasi gaarigiisa uu marayay halkaasi walow isaga uusan la soconin. Muddooyinkii dambe Muqdisho waxaa kusoo badanaya qaraxyada la dhigo waddada dhinaceeda, kuwaasi oo intooda badan lala fiirsado gaadiidka dowladda, waxaana xusid mudan in khasaaraha ugu badan ay kusoo gaaraan dadka shacabka ahi, maadaama waddadaasi ay maraan dad shacab ahi. Dadkani oo waddada dhigaya ama ururka Al-Shabaab ayaa u fiirsada oo keliya gaariga marka uu soo maro, haddii 100 shacab ay halkaasi lugaynayso iyo gaariga ay doonayaan inay qarxiyaan hadduu halkaasi marayo, keliya gaarigaasi ayaa u cad.